يقوم بشيء يعني أنا يقانا مش هون غير ما قان مرة ما كلام أنا قوي قانا كلام أنا مغرش كده وصوالي هاي علي لا علي كل يعني تيجي فيسبوك يخط يهذا الله والله اللي حكوا يقولش هو السنة نقول حلو بينه كام هذا يدورون يعني استحالين ما يركان يا علي لا علي يعني كذا يدرس بابي استحالين هذا يد مهسين يدرس بابي قول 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 سمع الله المحتري هذا هذا ساس يروب الله نشل maamulka Soomaaliland oo u wado marin habaabinta bulshada Soomaaliyeed iyo beesha caalamka mar walba oo lagu la taliyo in ay ciidamadooda duulanka kala baxaan gobolka Sool taasoo ay ugu dambeysay kulankii ay aalada fogaan arag ah kula yeesheen sabtidii qaar kamid ah daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya sida ku cad qoraal ka soo baxay maamulka Hargeysa oo lagu soo koobay nuxurka qodobadii ay isla soo qaadeen حبنه بيش عالمك لما انتود وحا اي اهايين بانتي ومامركا سعاديستي انتي او دقالك سو انتي او دقالك سعودي مروال با الله سو چهديو انو عيدا مديسا كلبوحو قبل كسول سيدا قعد بيان كودا وحا اي شيغين ان حبنه بيش عالمك كو ورقليين مدحوينها مامركا سومالي لان ان او عيدا مديسا geeyo deegaanka oog balse uu shuruud uga dhigay fulinteeda in ciidamada Puntland ka baxaan magaalada Lascaanood SSC khatuma waxa ay arintaas u aragtaa mid uu maamulka Soomaaliland kaga dhumanayo wajahida waaqiciga dhabta ah maadaama dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka og yihiin xaqiiqooyinka jira ujeedka oo uu ka leeyahay ay tahay in uu sii wado dagaalka dhagahana ka furaysto baaqiyada ka soo yeeraya codadka wax galka ah ee bulshada Soomaaliyeed iyo beesha caalamku ee loogu sheegayo in uu joojiyo xasuuqa shacabka Soomaaliyeed ciidankiisana geeyo og SSC khatuma waxa ay mar kale ku celinaysaa aysan jirin ciidamo Puntland ka tirsan oo ka dagaalamaya Lascaanood waxaana magaalada iyo deegaankaba difaacaya dad kala dadkii lahaa ugu dambeyn SSC khatumo waxa ay beesha caalamka uga mahadcelinaysaa dadaalada joogtada ah ee ay ku bixinayaan sidii Muuse Biixi u joojin lahaa bixinayaan sidii maamulka Muuse Biixi u joojin lahaa xasuuqa shacabka SSC khatumo waxaana mar kale ugu baaqaynaa maamulka Soomaaliland in ay ciidankooda kala baxaan gobolka Sool ayna geeyaan og billahi tawfiq awooddaasina waxa weeyaan dhul baxante oo israacay ninkii aqoon u leh ama taariikh ka haya dhul baxante laba goorbo israacay intii ay jireen dhulbahanto israacay deegaan ay leeyihiin cidu kuma jiri karto weligoodna dhulbahante dhaqan uma leh inay deegaan kale ku duulaan ay qabsadaan ilaa intaynu ka taariikh qaadanay 500 oo sannadood ugu dambeeyay waan hayaa historyga wax badan waan ka hayaa odayaashii waan la fariistay aad baan isku xidhanay deegaanka abahay aniga shaxda ku dhashay dadku ma yaqaanaan buu hoodon baa u yaqaanaa shaxda loo jiray bariga hore daba trabaliye yar oo yar isku wareegsan bay hayaan halkaas ku dhashay aadna dadka waan waxbaan isku nahay marka taariikhnteenu ka qaadanay dhulbahanta intuu duulay deegaan dad kale leh warigood kuma duulin gudahooda ayuun buu arrigu ahaa laakiin way kala fadhiyeen waxa saynu ogsoonahay wax kasta hadday dhacaan oo wax kasta la keeno inaan deegaan dhulbahante cidi ka riixaynin maanta iyana aanay deegaan kala tegeyn taasina waa mid aan hoosta ka xariiqayno ognahay dadka deegaanka degan wixii aan interest kale lahayn iyo adyad kale u soconin
iyo dhul balaasi iyo kibir u soconin riyaahi iyagu iska riyoonaya riyadiina waxa soo afjartay maanta waxa dhacay aqoonna ragga waaweyna way u leeyihiin oo way ogyihiin balse gardarraa dabada ka riyaxaysa taasina waa qodob aanan filaynin in beeli maanta isku dayeyso mar dambe isku dayi karto iyagoo maamula ayaad arkaysaan awood uma laha iyagoo beela maanta inay isku dayi karaan oo waxba fidi karaan halkooda inay ku nabadgalaan mooyaane oo deegaankooda ay ku nabadgalaan mooyaane balse waxaan ogahay waa aan maanta ogay reerka harti la yidhaahda inaanay weligoodba deegaan nin kale ku duulin meeshay ka tagaan ee ay ka guuraan waa tii galbeed loo socday weligoodba dib ugumay noqon meeshay geela habeen hore ku xareeyeen dib ugumay soo celina xerada halku geelu maanta daaqayaabay ka dhigtaan waa dhaqan soo jira inan kasta oo kibraana dhulbahanta oo israacay waxba kama qaadi karo anaana ku celcelinaya waanaydu u joogi doontaana waa arki doontaa taas waa qodob qodobka labaad hadduu muuse ka soo baxo iyo hadduu ku jiro iyo hadduu uu oog keeno ciidanka isweydiinta waxaa tahay dhulbahante ama harti sanaag bari way tagtay horey u tagtay dhulbahante ma kusoo noqonaya maamulka wadahadal kasta oo yimaada muxuu noqonaya wuxuuba wadahadalka keliya furnay waxa weeye deegaamadii waynu ognahay inta aan nabadgelyo ogolaynow nabadgelyo aynu isku siino deegaanka halka inoo dhexaysa waa intaa qodobkaasubaan anigu u arkayaa nin kasta oo riyooda beri waxaa jirtay ninkii allah yarxamay huryel odhan jiray ayaa ina salaamaan bide iyo laba ninoo kalaa la xidhay dowladdu xidhay toddobaatankii madheere loo dhaadhiciyay dabeetana riwaayad buu sameeyey allah yarxamay waa nool yahaybe axmed salaama bide la odhan jiray jeel wuxuu sameeyey jeel iyo jacayl kolle qolooyinkaa waaweyne way garanayaan malo male way soo gaadheen anigu maa soo gaadhin laakiin waan daawaday cajadaa ka daawaday dabeetana waxa isku xirka samayn jiray oo yaqaanay huryo huryo la-aantiina riwaayadda xidhiirka muu samayn kari jiray warqad buu soo qoro wuxuu ihi huryo isu soo xidh wuxuu ihi saan isu soo xidhaa wuxuu ihi riyoodoo riyadaada dowladda ugee huryo wuu tegey stationkii buu tegey wuuihi waxaas iyo waxaasaan ku riyooday waxa uu ku riyooday xarig baa ahay maxkamadii baa la geeyey nin cabdilaahi la odhan jiray baa layidhi ayaa loo geeyey afar iyo labaatan saacadood oo keliyaad beriga ayuu madaxinaanaysa maxkamadii baa la geeyey wuu uga waramay inuu ku riyooday waxaas wuxuu weydiiyo keliya miyaad huruday mise waad soo jeeday markaad kayoonaysay huriyo wuxuu yihi waad soo jeeday waa la garaaxay horta madheere sidii baa lagu geeyo riwaayaddii ay ku sameeyaan anigu qof soo jeeda oo riyoonaya dee garan maayo xaaladiisu laakiin waxaan isweydiinaynaa maanta rajo ma ka qabaa waxa dhacay ee ay sameeyeen wax ma u reebteen bal xitaa ma u reebteen inay inna kusoo noqon karaan maamulka soomaalilan taas su-aashan isweydiinayno qof kastoo caqlina wuu garanaya taas waa siiru in dhulbahaanta halka la gaadhsiiyey maanta inay dib ugu soo noqdaan maamul soomaalilan taasina iyaduna waa qodo meesha yaalla period meel loo dhaafo lahayn marka ama ha ka baxo anigu muhiimad uma arkoba inuu ka baxo waayo gooj cadduu ku jiraa maanta halkaa xeruu ku xaraysan yahay weli waxaan ogay dhoodyadii xagga dambe in laga dhigayba ciidan oo aan u malaynaya meelu xitaa maraaba aanu hayn marka muuse wuu ku tala galay haddadan aan iminka idinla hadlayo cabdikariim guuleed maanta markay wada hadleen hadalladooda waxaa ahayd inuu dhiil qaadanaya muqdisho isaga laftigiisaa samirsan oo og oo garanaya aqoonna laga siiya haddaanu dhulbahantay aqoonin oo dee galbeedka ree galbeedha waxbuu arkayaa saadaal buu arkayaa waana lala taliyey inay guuleediyo way la taliyeen marka waxaan kusoo gaabinayaa hadduu maanta intaa kaga baxsado oo aanay dhulbahanta ogba kaga daba iman ciidankiisa isagaa ku buro sida inahaas unbaan isleeyahay aad kusoo gabagabaysin wuxuunbaa meesha aan kusoo xidhayaa maanta ninka waxaad ogtay intuu sameeyey hadday ay oo aanu waxba la harin mid dhaqan la harin mid muslimnimo la harin mid soomaalinimo af ulamu harin mid dhaqan iyo mid siyaasadeed midna ulamu harin jaayfo afeed mid gacmeedna waad aragtaan mid sabataaja iyo maxaa haytoy dadka hoosta loo leynayay ee la qixinay waa arkaysaan duminta aanu dhinacanaba yani waxba ula xadhin.